kadi da bukeni assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh marwini yamudana yal da wadaya sheeda qiimiya qaya halay ku soo dhawaada sahan tv wa barnaamijki aad nagara barateen ina isbuuc walba jimca walba halkan aad kala daawad anigu soo dhaweyno barnaamijki ay alaaba nolo barateen xasan شهر حريت أقويان حسن شهر حريت يعني ما تحقن إذن كوهينا إلا صدوية أقويان كنا حسن شهر حريت حسن شهر حريت كو صدو سهن تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد ما تسنتين تتكن الدعوانة يعني يعني لو بعد ما تسنتين وانا كودا وهي ديار نوان goob walba iyo goob kastaba ku xidhna oo telefishinka caalamiga ah Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV wayahay assalaamu alaykum mar labaad walaalahayaga naga daawanaya meel kastaba waxaad si toos ah uga socotaan Sahan TV waxaad ka daawan kartaan baraha bulshada Facebook-ga Sahan TV si toos ah YouTube-ka si toos ah haddii aad ka tagana Sahan TV iyo maxay haydinay YouTube-ka ba Sahan TV maanta barnaamijka hagaan idin ku hayno ciwaankiisa oo maxay haydane afar aanu kala saaran doono afar noqon doona nuqdadood nuqdada ugu horeysa oo ah in kalfadhigii weynaa ay qabsadeen xisbiga RBB ee sanadlaha ay qabsadeen bishii 9 sagaalkii 2022kii imashadii madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland iyo maxay haydeen waxaanu ka hadli doonaa oo kul taagi doonaa dhibaatada xadiglayaashu ay ku hayaan shacabka jamhuuriyadda Djibouti sidoo kale waxaanu sir dul taagi doonaa dhibaatada maxay haydeen ka jirta maxay haydeen warshada la ilaado oo mineral vital marka ugu horeysa waxaan aan bilaaban doonaa barnaamijkeena nuqdada ugu horeysa xasan jamhuuriyadda Djibouti waxa lagu qabtay meesha loo yiraahdo guriga
ummada kal fadhigii caadiga ee sanadaha ay qabsan jireen xisbiga la yiraahdo Mouvement Populaire pour le Progrès Soomaalina lagu yiraahdo isbitaalka horumarka shacabka waxa halkaasi lagu qabtay kal fadhigii iyadoo halka lagu soo doorinayay amba lagu calaamad saarayay musharaxooga ka qayb gali doona doorashooyinka lagama carabka laguma jiidin lama odhan maxay haydeenay adigu raadow jarbaad moqtahay aad ka dhawaajisay in uu madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti waa ninka taliska Jabuuti xukumeey Ismaaciil Cumar Geelle in uu marnaba carabkiisa amba afkiisa una ku jiidin in maxay haydeenay musharax u yahay oo u cararayo jagadaas marka shanaad arrimahaasi marka aad dul taagtid xasarow waa maxay sababtii loo qabtay kongareega haddii marnaba isaga loo caleema saarin madaxweynaha amba haddii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay maxaa loo qabtay bay ahayd kalfadhigaas wallahi waad mahadsantahay ayaan la waruntaada waa su-aal isweydiin leh oo dadko dhan ay fahmi waayeen oo adiga arkay Ismaaciil Cumar inuu galay inuu ka sheekeeyo rajabeeto ama kashiliga dumarka uu ka sheekeeyo iyo sida u dhalaan uu dumarka uga sheekeeyo marka dadku aad bay isku weydiinayeen si weliba dadka aan iska dhex jooga waxa weeyaan xisbiga NRBB wuxuu leeyahay in halka loo socdo jahada garanaysa loo socday in isdhex joog uu leeyahay intan iska dhex jooga ma ogo badankoogii indhaha unbay bilaabilaa ka siinay waxa way fahmi lahaayeen laakiin inta talada haysa way fahamsanaayeen wax loo qabtay waxa loo qabtay waxa lagu caleema saarayay Jabuuti waa adag tahay marba dhowr badan baan dhowr jeer baan ka hadlay inuu madaxweynuhu uu yahayna madaxa ama baaraha waxa afka faransiiska lagu yiraahdo maafiyada ama qawliyeysatada geeska afrika ee isku xidh dhulka deegaanka soomaalida oo dhan ka talisa waxa jirta soomaalida deegaankeega oo dhan ama Jabuuti ahaato qaybta ama maxay ahayd soomaaliya ahaato ama kililka soomaalida ahaato ama kenya ahaato waxa jira maafiyo isku baahaysteen dad siyaasiyiina ganacsato iyo qoloyinka ka dhalaysta diinta oo wadaado falsiya ay isku baahaysteen oo maafiya oo dantooda ka shaqeeya oo ummadii iyo maxayday deegaankii Soomaalidu ay deganaayeen geeska Afrika oo dhan ba jaawareer geliyay waad aragtay Muqdisho dadku waxay moodaan inay dahwiye iyo daaroodo isku haystaan bay moodaan maaha waxa madaxa isku gelinaya balaayada ka dhex waday waa maafiyada ciise canfar waxan galbeedka isku gelinaya madaxa ee balaayada ka dhex wada waa maafiyada markaas gudiga maafiyada ninba madax u ah waa Ismaaciil Cumar waxa madax u ah madaxweynihii wadankan uu yahay labada jago isku haya yakii xisbigiisa saddexda isku haya Ismaaciil Cumar marka waxaad moodaa kongreskan in lagu caleema saarayay madaxii maafiyada inuu isbedelayay oo odayga waa adiga arkay gidaar buu guuray oo anaga jiraana bal cara ku dhawaaqay dunida mar shanaad adagu waxba ma garanay hadii wuxuu ka shakiisan yahay in la qaadi doono sidii Nooryeega in la gudbiyo la qaado marka waa inaan lagaga tagaa maamulkii maafiyada waa inay qof lagaga tagaa si ay u soo socoto nidaamkoogii maafiyada marka waxa la caleema saarayay secretary general kii ama xogayaha xisbiga RBB ee talada wadanka haya Jabuuti baa noo macneeynayo afkiisa ka sheegaya balanyaro dhageysano Ilyas oo taano macneeynayo Ilyas Dawale Ilyas Muuse Dawale oo ah wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga Jabuuti ana xogayaha xisbiga RBB ayaa taano macneeynayo cidda lagu caleema saarayay kongreska gabaygii tubaax inkastoo nin geesiya ragii uu geedaha ragu geed yahay haddaan garabka lala qaban buu yidhi ikaadi waan hayaa Suleyman inta kale waan hayaa haddaanan garab lala qaban buu yidhi guri oodi maaye haji adiga le sekelke ver Mesdames et messieurs, j'aimerais à présent me hasarder à faire un petit historique du parti pour mieux vous montrer les enjeux véritables de ce continuons ensemble auquel je m'associe en toute fierté et lucidité. Les RPP, à la différence des autres partis politiques, a su marquer des générations de militants. sidaan ka arkaynaa yallow videogaas Ilyas Muuse Dawale wuxuu ka hadlay halkaasi cidda si wadaysa marka maafiyada iyo qawliyeysatada ama maafiyadu marka la bedelayo sheef kale la caleema saarayo
لما يرى هذا شاف كان وين بدله شاف كم نكون بدله لما يرى شاف صب إلى على مسار يوال أمانة وحلا يرى الضحات هو ها أورك ما حيد إننا لقمة أرسلين وين أنا مو قبل لقمة أرسلين لقمة ما أرسل مايو إن الضحات بوت أورك والله أمانة مركا وديك أرك يدياس خفكو أماني سكرتير جمالك إسماعيل عمر مين إسماعيل عمر وسكو دي وديك أرك يمودي ويدياس بسيا بكت إني وما حاجدة بودي حاجة أنا كو أمانة يا بودي نط وش يا جاي إنه خفك الأمانة يا إتاي حاجدة خفك لعلي مسارين إتاي خضر حي محمود خضر محمود حي إتاي وأورك ما في الله على مساري يو يي إن توصي سام مركا خضر محمود حي مجوكسن ومركب واحد شيء شقي شيء إنه يكبر على عشرة وذكر الفيديو قال ملك استعلو طور فيسبوك قالو طور إعادة لجسيد كونغرس عادي ما هي مجوجين رجب ضربة كم قرامش حسن سعيد مجوجين محمد جامع مجوجين علي عبد مجوجين مي مو ها حزب جنر ب كم قرامين ماشى دادي مركب واحد بركي ساين النظام كله هاد واحدني أنا هين سين محيه النظام كعادي اللي جرنيين مركب واحد عليه مساري وخدر حيد إلى نقطة أورك ما في هذا لوك الصومال ده هيستا أم الدجاج الصومال ده الدجاج ولا جيس أفريقيا هيستا هنا يلا ملح لوك الدجاج لقدر على عيننا طبعا حكى قد نيلا إن مركيبة سجلك بيش يود على كونغرس كونغرس كني صور كواحد كوارك إن ألك كبير لا بيش الله بيه طبعا كيجي سل بيش أكو بعد بيه طبعا كيجي استنى كم خضر حي خضر محمود حي إسلام تم رحمينا إجبوتي وحي عزوتي إن إسلام إن حاس كواحد عزوتي إن محمد عبد الله فرماج رحمينا الصومالية مدام زين محايد مروزين عبد معلم بعزوتي مركي عزوتي يعني واحد مرة يسوي برلمان كي سوامر يسوي سوامر يسوي سيدي مدحويلو كله مدحويلو مدحوينا نقابله كله بقى السومري لوكي يعني مدحويلو سومري لها قلها برلمان كم مالي وده بقى السومري هل كاي فدي أنا ذا كيسي وحكو فدي ذا كرسي أو خد رحي يو سلانتي يعني محيط عبد الله فرماجو محمد عبد الله فرماجو مدحوينا سومالي حاس كيسي زين بعبد معلم بقى فدي ذا ماشان هو مدحويلو جبوتي وكرسي وكو قابله مدحوينو ان مدحوينا شيء يرجل دي بده وقت معنا waxay isweydiin leen islaanta madaxweynuhu maxay ka rahay wadanka maxaa keenay in kursiga madaxweynaha ay tagtay ku fadhiisato oo ay ku qaabisho dab ma maxay kula taaytaa in sawirkan waxa lagu qaybiyay baraha bulshada xog lagu qaybiyay website badan oo Soomaaliya loo diray oo leeyahay soo saara waxa weyn ujeedadu inta wax fahmaysan ma fahmayaan inta xisbiga yar bay ku jirtay dadkan kale waxa ma fahmayaan laakiin inta fahmaysay kamida ay ku jirtaa ururkan mafiyada kuma kamida ay ku jirtay ويفهمي يعني مركا صور كان لو تورو هذا الكيل ياس لو تورو ويفهمي يعني واحد كده جنت هاي ما في هذا مقولي زتده واحد ما أنت كديب ما راح وقى هو إن هاي هذي إن وخد رحيد هي ما راح وقى خد رم محمود حيد بوقى سده وجاد ويان تا واحد سمي ستهذب ومحاول سمي نك ما في هذا حكومة يروح سمي لا ما استقل الشقيه أما يروح سمي استا وسدي وحلى قبيله سميت هيسجل الشقيه او اسماعيل عمر وحا ان جروب يال حكومه جيره مكوحه حكومه جيره كخدنا وحي هي ان حسن سعيد كوحد حكومه نيكا سردون كايستا كوحد حكومه اسماعيل ثاني محوها مافكا فرانسيسكا لغورا كولونيا دي كولون دي مافيا لغورادو حسن سعيد بالكي محوها اسماعيل ثاني كوحد حكومه او اسنا كو حكومه غونيه een baalkii ba kamido koox xukumeeyay Cali Cabdi ba koox xukumeeyay kamido waa kloon kale isna in koox badan oo ay taas sida ahaa oo ku xidnaa in Ismaaciil Umar oo la shaqeynayay xagga Djibouti ee xagga wadanada kale sida Soomaaliya ama Soomaaliyeey ee kilka Soomaalida ama xaggaana wadarbad kale ku xidnaa ee Soomaaliya waxa ugu weyn oo ku xidhan waa wadaga Jibxaale la garanayo Islaam Bank marka een khadarahayd waxay bilowday inay sameysato team kale oo ay sameeyso koox kale ay sameysato kooxaha waxa kamida een Abdullah Abdullah Miguel oo booliska haysta waxa kamida Ilyas Muuse Dawala kamida waxa kamida Abdullah Bayan Abdullah Miguel ba kamida oo ah wasiir safiirka Norfolk ee Shiinaha kooxaha ay kaasi u gaaray sameysatay kooxda ay sameysatay hadaba waxa lagu dhaqaaqay in aan la isdhaafiyo kooxdii een udubadii ku tirsanaa een Ismaac Xasan Guuleed ee baalki Ismaaciil Umar ku tirsanaa waxa kamida oo daragtay in muxuu aha maxamed xasan sanad tartii in xogayay guud ee maxayday madaxweyne Djibouti oo markii hore iska xanuunsan si degdeg ah u geeriyooday oo ahaa rag oo xasan guud Israa'iil oo ku tirsan waxa kale oo aragtaa oo hore la isku dhaafiyay in maxamed axmed cawaale wasiirka maxayday beeraha oo Ismaaciil Umar kale shaqeyn jiray in arrimaha Soomaaliya aad uga shaqeynayay kulan jireen xog uga shaqeyn jiray faraha xog uga jiray ka waas dafiisna oo wadiga arkay sakraad in biyo yaalay wadna aan baa lagu dhigtay ee alaabadu ka sheekeynay Cabdi Cabdullaahi baa magciisii Cali Cabdi Cabdullaah dabar kale uu ka sheekeynay
ان صاحبك عبد الله دبركله وكشيكينيه ويان الابتي اللي استابسينيه ان waxa kala daragta xasaasiga dhaqtar loo orday Washington badaragta marka waxa mooda odobada uu ku tirsanaa in la tirtirayo in waxa haray uu nimi ka maxamed jaamac uu baahray iyo Ismaaciil Taani labada uu baahray inana kaabada laga saaro ilma geeris halka baa lagu tirtir doonaa oo gidaar lagu xiraya kooxda jiibti qadraxayd samaysatay ay halka baa gidaar lagu xiraya ilma geeris oo saaba loo tirtiraya marka waxa in waxa halka lagu joogsan ee عبد الله عبد الله ميجي الواحد ويان خد راح يقولكم نقطة قعيرها ميليتري هي سطو الواحد يجي من جيبوتي وادرك تي حسن أسبوعي حسن حسن هو واحد أوجي واحد ملاها ربطينا ترى عبد الله عبد فارح لسوا عبد الله عبد الله ميجي لينك يسقوا كام حاي هذين السفير كشينا عبد الله عبد الله ميجي عبد الله عبد الله ميجي المحوها عبد الله سفير كي نشينها جوجي عبد الله عبد الله نجيل بنشجيا. أوكي. إن ها مركا إن وحوي يعني إمك واحد قاعد يرو خد راح يلو محايد عبد الله عبدي إن نيك بوليس كهيستا ياو محايد قاعد يرو مركز إن وحوي يعني واحد عاي إن تدوات كيه أسبوعي هرا ما تدوات كورن بس دوي قانو واحد يمدي دلك جمهورية جيبوتي إن جرنال ك إن عيدن ك إن السودان باي يمدي iyo raka loo socda waxa qaabilay zakariya qaabilay general zakariya wuxuu ku tiin alzheimer baa ku dhacay madaxiisu ma dhabno marka qadraxayd waxa garab dhigtay abdullahi abdi farah iyo garab dhigtay oo abdullahi abdi iyo garab dhigtay oo ninka xukuma booliska jabuuti ninka baa ka qayb galay shirkan garab fadhiyana u fikirayna zakariya soo ma fikiray sawirkiisu baa meesha la dhigaa waxa hadlay fikra waa abdullahi abdi baa fikra marka isaga garab socdo oo isaga garab joogay maxamed jaamac uu ka xana qaarintaas oo wuxuu yiri maxaa keenay ninka booliska arimo ciidanka wuxuu fahmi laayay inay haddii ka dhamaatay maxamed jaamac iyo isay ka dhamaatay kooxdaas oo la tirtiray uu fahmi waayay markaas taasi waa halkaasi waxa dhacay abdullahi abdi ninka direktorka maxayday booliska haystay wuxuu sameeyay wuxuu duulay dalka dalkii Itoobiya duulay wuxuu la kulmay in isbuucun ka hor wuxuu duulay dadka Itoobiya wuxuu la kulmay ninkii booliska haysta adisoo ciidanka booliska Itoobiya ninkii haysta la kulmay waxay ka wada sheekaysteen inuu samaxnayay xafiis aan ka furtaan meeshaas iyo ka wada sheekaysteen iyo arimo kale oo la halmaala waxay ku tusaysaa marka Cabdullaahi Cabdi inuu noqday inuu ciyaarayo inuu isku buuxiyay uu galay waa uu leeyahay aniga ah sheefka security-ga wadanka anaaba haysta amniga wadanka sirtoonka iyo booliska waxaan isku haysta waxaan moodaa meesha inuu ka baxay Xasan Saciid oo xadka ka baxay baad moodaa laga saaray sida ay wax u socdaan markaas arintani waxay muxuu ahaa arintani waxay muujinaysaa inay kooxdani China team Shiinaha ku xidhanay inay ku talagaleen inuu waxay arkeen inuu Ismaaciil Cumar soo noqonay haddii marka waxay ku talagaleen Ismaaciil adu meesha ka baxay inay niga nidaafin ee qabta Ismaaciil Cumar waxa weeyaan wuxuu fahmiyaa inay xarakaadkiisa oo dhan la fahmay waxa gunta u fadhiya ururkani ee hoosta kad kala talinaya waa isaga islaantiisa shaashada hore soo dhigay imika yidina adu shukaanka qabso baan soo wad yiri Ilyaasna ku dhawaaqo arkayni markaas waxa weeyaan in handeed waxa weeyaan ma falfaqay bukaac qoladan ay tiraado muxuu ahaa etaab paralel ama China team banaanka u soo baxay hadii taladi wadankan ayaga doonayay inay la wareegan waxa dhacay arbacadii aan soo dhaafnay in wasiirka maaliyadda ama wasiirka maxay bijeega Cabdulkariim Aadan Sheer ayaa oo aanin ciyaalkii wadanka ayaa sameeyay wuxuu ku qaabilaa arbacadii xafiiskiisa dadka reer Djibouti waxay keensadaan bisiyogoga u keensadaan shaqo wuxuu hayo marma uu yahay wasiirkii maaliyadda ama bijeega uu wuxuu og yahay meelaha ay ka banaan yihiin booso ay ka banaan yihiin ama shaqo ka banaan tuug yahay marka wuxuu sameeyaa wuxuu diraa kolbo qofkii dosiyadiisu noqonayo buu u diraa waraaqaha warbaahinta tagu kala hadlaa meeshii shaqo ka jirto warqafka qaaday ilaada isagoo uu eegayni dadkaasi qabiil in dan gaar uu eegni oo isagoo eegayo inay dadkani sidee u kala baahan yihiin sidee wax u qabsadeen qoontoodu u kala tahay iyo diraa marka waxa dhacay in magaciisii baa aad u dheeraaday magaaladii baa la hadlayeen oo hadalheen badan baa dhacday oo la leeyahay
عبد الكريم وان فيعن ووزير كاسي وان فيعن ومن دو غرغاره اربعه دي خضره هي روحه ودرتي ان عبد الله عبد الله ودرتي نيكا بوليس كايستي ودرتي ان محيره سيتي من السريال كما ان وزارده ونيكاسي فديه وزير كاسي ان هلكي او حفيز كان وزير دو اسكو ودي مادان جيبوتي عماره قلاتي ودا دغين هي وزارده جيبوتي هلكي بو تغي نيكا بوليسكو وخه ور جوكسدي ان بيروغي محفيزكي وخه ور جوكسدي وزير كاس دومركي ماشي جوغي بو عايي دلوين يا سدي عيالكو عايي زغالكي سوخني كو كلاي ماشي iyo u caayay dumarkii dhalooyin iyo qabxadii iyo madhalays iyo dadka maadeen iyo wuxuu doon halkii ku yiri gaariga booliis uu keenay dadkan gurab uu yiri maxay ahayday ninkani waxba maaha waa wasiir yar in kale eriyi doona isbeddelku markuu dhacaa la eriyaa wuxuu yahay ma jira ninkan madaxweynuhu iska keen dhigaya ninkani nidaamkii uu hore imanaya wax aynkaas ku abaataqayay waxa isweydiin leh abdi abdullahi goormuu noqday isagu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha wadanka abdullahi abdi goormuu noqday madaxweyni wadanka goormuu noqday ra'iisul wasaaraha goormuu xukuumadda isagu maamula waxay ku tusaysaa inuu una booliski ahayn amniga ilaa isaga waxa weeyaan marka laga wargeliyo arin dhacday oo buuq u yimid un baa loo yeeraa ma aha isagu inuu iska wasiir dad u yeedhay faraha la galo haduu wasiirkaasi uu oraninisa gurmo laakiin tan waxa ku tusaysaa inuu isagu yahay u boostigi ciyaarayo ama roolkii uu ciyaarayo ama shaqadii uu qabanayo xasan saciid khayre maxay haynay direktorka ama mudirka hay'adda nabad sugidda ee jabuuti inuu la wareegay shaqadiisi inuu tusayo dadka yaad moodaa halkan wuxuuna sameeyayna meeshaasi markii ilaa wuxuu caayay wasiirkii uu caayay Cabdi Kariim uu caayay leeyahay warkan waxba ma garanayo waa kuurdo jaad uu jeebaday ku sitay marba uu soconayaa una dhaafi doonaayay meeshii uu caayay uu kala tirinay dadkii joogay way yaabeen waxa isheeray arada iyo intan leeg iyo maxay haydeen caayda intan leeg waxa ku kalifay fahmi waayeen ninka dareerka booliska xukuumaha Cabdilaahi Cabdi markaas waa shaqo loo diray oo waxa la leeyahay qoladii China team ama muxuuha eta paralel qoladii fadhay bukaa ku tilmaamaysay waxay cadeynayaan inay haddii loo wareegeen baawarkii oo haddii qabanayaan dadka tusayaan oo waxay dowladus baa heer meesha uu ka sameeyay dowladuskan haddii uu soconayo indhaha ku hayo oo fiirsadaan leena dadka reer Djibouti wadanka doontiin marba marka ka sii dambaysa in China team oo maxay ahayday in dadka haddii referaya maxay ahayday meelaha ka hadlaya wadanka doontiin wayna socotaa shaqadu waana sida laakiinse wuxuu la fahamsanayn Ismaaciil Umar ama Islaantiisa bashaashada soo dhiga ama China team soo dhigo warisaga iyo waxaan wataba iswada raacayaan wayna socon doonaan waa bilaa hadal qansi dadkan waxaan ugu celinaynaa barnaamij iyo waxaad ku daashiin ma jiro iyo bacda martiin sababtoo ah doorashada wadanka kuma dhacaysa 9ka bisha Ismaaciil Umar male awood inta ku soo joogsado waa la i doortay oo doorasho dhacday u leeyahay ma jirto cidduu doonana halka adigo dadku waxaan ka maqlaa inay raadaan qadraxayd inankeega nagiib bay doonaysaa inay meesha dhigto war war ciday doontaa dhigaan ciday doonana fadhiisiyeen madaxweynaha haddana hay'adaha caalamiga ee ururka Afrikada iyo qaramada midoobay haddana aqoonsaneen madaxweynaha jiilka soo baxay meel baan ma soconayso meelna ma gaaray wuxuu noqonayaa maxayd ogaanay kooxeed buu noqon doonaa marka waxaad ogaatiin Ismaaciil Umar waxa qalinka mariyay waa hay'adaha qaramada midoobay iyo ururka Afrikada qalinka mariyay inuu meeshan haddii ninkani khatar u yahay geeska Afrika wuxuu watiyay isaguna way soo raaci doonaan ama jayno has ana taageero sida ay raadaan maxayday jayna team ay raadaan anaga jaynaha na taageersan oo gacanta nagu haya ama jayno gacanta ku hayo oo waan ka wargelinay anagu in ururka Afrikada iyo qaramada midoobay arintaasi jayno gacanta ku hayo ama sheeydaan gacanta ku hayo way baxayaan bilaa hadal waxba ku lugayna Cabdilaahi Cabdina Cabdilaahi waxaan sheegaynaa in Cabdilaahi Cabdina waxaan sheegaynaa Cabdilaahi Cabdu ilaa ku dhiman waa ragan way baxayeen Ismaaciil Umar iyo Islaantiis way socdeen ku dhiman cidlaan leenahay ninka loo yimid magaciisa iga siibanaya jiro oo Cabdilaahi Cabdi uu doonayo inuu jirka ka tuuro waa ninka haya siisi wada xukumaan in goowayn waa nin dhalinyaro oo weynaa oo komandaa ama gurneelna laga dhigan maayo magaciisa iga siibanaya ninkaasi Cabdilaahi Cabdi uu doonayo inuu jirka ka tuuro oo loo adeegsado in laga hordhiyo isbeddelka imani doona ninkaana waxaan leenahay cidnayna lagu dilin ilana ku dhimanin ana ku baabiin waxaan joojin kareynin waxani waa laga tashaday qaramada midoobay ururka Afrikada adduunka Afrikada iyo qarbi oo dhan baa laga tashaday moor joogsan kareysi adu waa tuxin loon baad ku dhimani dad aanan dan ku hayn ku dhiman baan leenahay markaas dadka reer Djibouti waxaan la socda China team way bilaabeen shaqadoodii sida iyagu u maleynayaan waxay ku talagalsiin inay meesha gacanta ku dhigaan wixii la calaamay masaarin inay qadar hayd dahayd nidaamkii maafiyadan waa lagu calaamay masaarin nidaam dowladeed maayo nidaam xisbi maayo waxa lagu calaamay masaarin nidaamkii maafiyadan waxaad waxba u fahmi lahaydeen waa ka
حسنا وضواتنت هاي طبعا وسيدي اي او اكي markii la isku guuyimiday moogta kalfadhigaasi ay dhigeen fooyi RDB Hassan su'aal ay shacabku ay weydiinayaan waxa weeye fadhiya Muuse Bukaaco arxan ka salaamayo halgamaagayna weyn dhow jeer ayay ku calcelisay way sheegtay eta parallel way sheegtay waxayna sheegaysaa in maxay haydeen ay u eegtahay in gacanta ay isla heleen خضر محمد حيد يو عبد الله عبدي فارح ما واحد ما انت محايا هيدني اقوم علينا الساعة ان ودن كا سيدي مقابي حاسكي سوائتري وحربا انا المدحوين كان نقضو ما اسكت ديارينا يسا ما انت خضر محمد حيد ان اي ودن كا قفصتي يدو مدحوينها نقضو بسوحا اي دون يسا خضر ان اي عبد الله عبدي اي كدكتو محايا هيدني ان موقتهي ciidamada sirta oo umoogtahay qofka lagu dhibato mise waxay doonaysaa Cabdilaahi Cabdi madaxweynaha ka dhigato iyaduna ay ku gabato xuleega ku ilaarsato iyada iyo caruurteeda oo lacag badan wadanka ka dhacay waa maxay khadra waxa uu la jeedo fikirkan maxaa waa maxay fikirka ka dambeeyay maxay rabtaa meel fiican baa tabsatay ayaan la wax weeyaan Mugabe waa runtaada sidii islaantii Mugabe waa ogeyd General Shwinga baa la oranayay ninkii meesha ka sameeyay Afgambiga ee tuure Mugabe General Shwinga la oranayay waxaana ka dambeeyay Shiinaha arrintaasi ka dambeeyay oo meesha lacag badan gashaday Shiinaha gacan ku siiyay ninkaas inuu Mugabe isdaafiyo markaas oo loo calay masaaran ninka claimka madaxka islaantuna say gacanta wali ugu soo haysay waa run islaanta Mugabe way ku jirtaa oo way la wadaa tanna waa tiin bay la mid tahay meel fiican baa taabsatay tiin bay la mid tahay markii hore General Shwinga waxa la sugayay inuu noqdo Maxamed Jaamac inuu noqdo la sugayay General Shwinga oo ahaada ninka talada ka tuuri doona Ismaaciil Umar diyaarinaya Shiinaha u diyaarinaya cidda dambe meesha qabanaysa yaa la sugayay laakiin iminka waxa moodaa inay ka wareegtay Baashi oo uu yahay Cabdilaahi Cabdi Faarax uu yahay directorka booliska uu yahay ninka diyaarinaya Afgambiga diyaarinaya inuu isaga yahay sidii meesha looga saari lahaa nidaamkan kale ee Ismaaciil ku xidhnaa oo Maxamed Jaamac iyo kasii nool yihiin imika Maxamed Jaamac gaar darbikaaga aad ka mooday inta aan baareba waxa wadna waxa haray kani cilku isagu iska raacayaa iyo hadal mal isagu waa lacag uu jeebo wuxuu yaqaano in gelgelinaya maaha kuwan kale iska shaqeysanayaan oo iyagu waxba ma garanayaan meesha lacag uu joogan marka waa waxa joogaba ay hareba waa baalkii sheeg Maxamed Jaamac kulan Maxamed Jaamac ee garder republicanka iyo Ismaaciil Tani baa haray marka wala isdaafin doona maxay hayday doorkii uu ciyaaray General Shwinga ninkii loo oranayay in aan ku aba jiro General Shwinga la yiraahdo Mozambique oo Mugabe dhaafiyay meesha General Shwinga doorkiisi waxa ciyaaraya maanta Cabdilaahi Cabdi baa ciyaaraya ninka booliska haysta isagaana jandarba military gacanta laga galiyay oo adiga aan kaysa kanin ma dhaqaaqo isagoo Cabdilaahi Cabdi soo marin Cabdilaahi Cabdi baa u taliya oo ka mar qaataa nin wax u dhigay Cabdilaahi Cabdi mid oo maadeer yihiin buu dhigay sisooga inankaas magaciisa baa iga siibanaya iyo dhigay sisooga oo komandoya oo weynaa marka waxaan leenahay ninkaasi ma ogo waa nin military ma ogo balaayada socota iyo waxa socda iyo waxa la iska ilaalinaya dab faraha lagu gelin isbeddelkani ma haysto isbeddel ka yimiday hebel daa samee hebel ay maaha waa wax adduunka ka tashadeen inaan meeshan in la nadiifiyo oo laga nadiifiyo ururkan argagixisada Ismaaciil Umar uu xukumo marka ninkii ka hor yimaadana dabay waa duufaanku qaadi isagayna jirtaa waxa weeyaan marka sidaa jeegaysi waa inay talada gacanta ku dhigto kulleyba haddana iyadu ayna meesha isku wadiina kulley qof un bay ku wataa laakiin sidii ma noqonaysa Mozambique oo arintan way dhaafsantahay Mugabe wuxuu ahaa nin diktator oo kursiga ku dhigan buu ahaa laakiin maanta waxa meeshan joogay la dhaafinayaa nin diktator ma aha waxa la dhaafinayaa waa nidaam dhan oo socdo oo mafia oo qowleysata oo wadankan baabiyay wadankan iska dhaafay waxay gubeen oo dab qabadsiiyeen Soomaaliya waxay baabiyeen wuxuu ahaa Yementa ayay ku jiraan farag kula jireen oo lagu qabtay rag badan oo iyaga u shaqeynayay lagu qabto markhaati ku buray Soomaaliya qaseen oo shabaab iyaga hubka geebiya marka waad arkaysaa waxan waa wax dhaafsan ba nidaamkii wuxuu ahaa dawladdii roo la bedelayay ee waa shaqo weyn marka waxa weeyaan ninkii isku dayay inuu horjoogsado isbeddelkaana dabliid way qaadi marka waxa weeyaan rag badan oo ciidanka kamidana waan u sheegaynaa imikaba waa la bilaabay ciidanka wixii ku xidhnaa ku soo toobartay ciidanka Djibouti waxaan ka wargelinaynaa cidii ku soo toobartay ku soo sameeyay toobar wadannada Yurubta
ama hayd mareekanka iyo waxaan waa laga tirtiraya ciidankii waad ogtay 7 nin ee la fariisiyay ee shaqada laga eriyay iyagoo ragga loo ciidan oo ofisiyaal oo ciidanka xukuma golo waxa saddex ragga iyo afar ragga ayaa shaqada laga eriyay ee waxa kale oo la wadaa imika rag badan inay guriga lagu xiro waxa kamid ah ee muxuu ahaa daayiro buu ninkan ku xiga Zakariye ina guri laga dhigo guri joog laga dhigo la yiraahdo gurigaaga soo dhaafin baa la wadaa liis caynkaas la sameeyay oo rag badan ofisiyaal oo ciidanka xukumeena la yiraahdo guri inaa kasoo bixinay la wadaa nidaam kale oo caynkaaya waan u sheegaynaa ragga ciidanku inay ogaadaan ee talada ciidankuna waxa ku dhawday ama amniguna wadanku waxa ku dhawayna Cabdi Cabdi gacanta lagu geliyo oo khadraxay taab ugu talagashay isagana militarigana gacanta ku haynaya isagana maxan hayday gacanta ku haynaya amniga wadanka marka afgambi weeyaan wax la diyaarinayo afgambigaaba socdo laakiin waxay soo dadajinayaan burburka nidaamka oo ay soo dadajinayaan iyagu waxay moodayaan inay ku guuleysanayaan taasi oo hirgalayso laakiin waxay soo dadajinayaan burburka nidaamka soo dadajinayaan ee hor ugu socdaan leena anagu waan horan ugu socdaan leena felicitation waan hor ugu socdaa markaas meelba ku gaari maayaan waa nidaamku waxay soo dadajinayaan burburkiisa laakiin dadku waa inay ogaadaan ina haddii tole China team ama etaab paralel si fadhiye urmiisay China team way iska tuureen etaab paralel magaca haddii China team bay la baxeen China team way ku talagalay meesha inay qabtaan waxaan hoodayo jirka daadinayna waa China laakiin way ku baabii doonaan su'aal yar oo gaaban baan kugu darayaa intaanan u talaabin barnaamijkeena inta noo hadhay xasanow waxaa la sheegayaa in madaxweyne xasan guuleed allah u naxariistee sida loogu moogtahay waan ognahay in loo furo moogtahay markay xashka tagaan in loo furo moogtahay moogtahay ay ku dhex moogtahay dhagaxa dhexdiisa ay dhex galaan ee xashka yaala madaxtooyada iyo diritaarada ragga sarsare in xalkaasi isaga iyo ismaaciil geedi xareed iyagoo wada jooga uu ku dhex dhaartu ka yidhi marka aan dhammaysto xilkayga inaan adigu kugu wareejinayaan kugu dhaaranayaa qalinka igu xadin ana moogtahay daacadna ii noqo loyal ii noqo buu ku yidhi ballanna u qaaday ismaaciil geedi xareed allah u naxariistay isagana waa inaga hooseeya nagu duudua waxaan ognahay yaasiin yaabe in maanta riwaayada amba shaqada uu maanta cabdillaahi cabdi faarax uu hayo in maxay ahayd in yaasiin yaabe galab uu hayay uu yaasiin yaabe galab uu ismaaciil cumar geelle uu sidaa moogtahay wadanka uu maanta cabdillaahi cabdi uu hayay allah u naxariisto yaasiin yaabe galab in markii dambe kursiga lagu fadhiistay ee lagu guureyna in xalkii maxay ahayd inay lagaga baxay xasan guuleed ismaaciil uu kaga baxay geed xared ismaaciil cumar geelle uu kaga baxay yaasiin yaabe adigu markaad iminka aad moogtahay aad falanqaysay cabdillaahi cabdi wuxuu u eeg yahay raggii hore shaqooyinkii qabanayeen inuu isagana maanta qabanayo adu maanta maad u malaynaysaa maxaa ballanqaad uu haystaa amba maxaad aad uga malaynaysaa marka aad eegtid maxaa kaaga soo baxay cabdillaahi cabdi faarax ma helayaa ballanqaadadan loo sameynayo ku moogtahay haka ma ku odhan doonaa loo fulin doonaa ballanqaadyadan ma u malaynaysaa adu xasano waa run oo uma malaynaya inaa maxay ahayd cabdillaahi cabdi lagaga baxayo uma malaynaya sababtoo ah waxa weeyaan waxa la wadaba oo gacan yaro maanta khadra maxamuud xayid arrinkani lagu talagalsan yahay ba waa cabdillaahi cabdi waxa lagu talagalsan yahay waad ogtahayna reerkan dulka inay mamaasani kol kastaba iyagu isma muujiyaan cid kale ay ku shaqaystaan oo waagii hore waxa lagu shaqaystay saad sheegaysa Yaasiin Yaabe oo la yidhi furlaba afgambiyey oo ka dambeeyey baasha si furlaba dusha looga saaro dambiga maantana waa weyne waxa la doonaa inay shaabada la saaro cabdulla cabdillaahi cabdillaahi cabdi iyo cabdalla migil kan jooga shiinaha labadaaba dusha loo saarayaa iyo ninka kale ku sheegayo wuxuu ahaa komandogan militariga magaciisa iga siibanay waan madax ugu wareegay wax weyn komandoga militariga haysta urwiine saddexdaaba la doonayaa inaa faraha loo geliyo la yidhaahdo iyaga ka dambeeyay waxan marka kul kastaba waa sida cid lagu daba dhuntaa la samaystaa laakiinse hadday diyaar way dhici kartaa inay diyaarsatay dad kale oo waa kala sheegayo muxuu ahaa maxamed jaamac banin ay ilmaadeer yihiin khadra maxamuud xayib hoos magtaba la yidhi oo iminka wixii administrationka kala wareegay maxamed jaamac isagaana gacanta ku haya marka waxay ku muujinaysaa inuu maxamed jaamac baabka joogaba way dhici kartaa inay cabdillaahi cabdi uu sida uu la shaqeeyo oo gacan yaro u ahaado way dhici kartaa iyo inaa kaabada lagaga tallaabo oo layska dhaafo way dhici kartaa hadhow la tuuro si yaasiyaaba lagu sameeyo oo kale laakiinse waxa meesha taallaba maanta siday doonaan baa yaal ay yeelaan way soconayaan sababtoo ah
dadkan oo dhani waxay ku xiran yihiin waa Ismaaciil Cumar ama isqariyo oo islaantiisa xagga hore soo dhigo ama maxay jilxada ku eedaamo waxaan iyo dadku kama aqli naqno waa la isla socdaa waa la dhegaystaa telefoonadooda oo dhan baa la dhegaystaa oo laga dhegaystaa iyo loola socdaa daqiiqad daqiiqad ama Soomaaliland ay isticmaalaan kaarsiin Soomaaliland ama Jibuuti ay isticmaalaan daqiiqad daqiiqad baa loola socdaa wuxuu dhan waa la wada ogyahay weligood baa isqarqariyaan marka wax meel bay ku gaarayaan maaha oo way iska daalayaan wayahay aad baad u mahadsan tahay waxaan u geli doonaa nuqdadeenii labaad barnaamijkeena maanta walaalaha nagu soo biiray daawadayaasheena qiimeeya qayaha leh waxaan laga socotaan Wasahan TV waxaan maanta xagga aan ku falanqeynaynaa barnaamijkii isbuuclaha jimco kastiba alaaba xasan aqooyaan xasan sheer xareedku inoo moogtahay falanqeyn jiray xasan sheer waxaad ogtahay magaalada jamhuuriyadda jabuuti in roog cas loo dhigay muuse madaxweyne muuse biixi oo ah madaxweynaha somaliland somaliland waa waddan hadda iminka marka aad eegtid weli oqoonskeelin adduunyada laakiin marka uu jabuuti yimiday waxaa loo soo dhaweeyey sidii madaxweyneyaasha kale ee waddanaha oqoonsan ka imaado matabadii madaxweyneyaashaasa la siiyey waa maxay maxay haydanay mudnaanta loo siiyey maanta madaxweyne biixi in maxay haydanay loogu soo dhaweeyey jamhuuriyadda jabuuti sidan oo kale waa runtaada waa la isweydiinayay dad badan baa isweydiinayay oo jabuuti kenya la safatay oo waxay wadaan inay aqoonsi u samayso somaliland arrimaha bay u badnay dadku ay ka hadlayeen ratii somal baalki kenya rug cas u dhigtay muuse biixi ee soo dhaweysay iyadoo ku xumeynaysa muqdisho waana ka hadlaynaa tiri jabuuti baan kala hadlaynaa arrimaha aqoonsiga somaliland tiri marka waxay dadku lahaayeen ama jaraydada dad akhristay waxay lahaayeen jabuuti waxay arrintan u samaysay waxay ku xumeynaysaa muqdisho farmaajo Ismaaciil Cumar farmaajo ku xumeynaya madaxweynaha Soomaaliya ku xumeynaya isagoo ku xumeynaya madaxweynaha Soomaaliya arrintan u sameeyay wayna jiraan hadalla odhanaya inaa Ismaaciil Cumar uu amar siiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti inuu kala tashado ama kala sheekaysto Kenya sidii Somaliland faylkeega aqoonsiga loo geyn lahaa wadano badan oo Afrika looga dhaadhicin lahaa loona horgeyn lahaa oo ajandaha loogu diri lahaa ururka Afrika sidii ajandaha loogu diri lahaa haddii mar uun ajandaha gasho aqoonsiga Somaliland ayaa ajandaha uun mar uun la geliyo haddeed waa baab fumay marka taabay iyay jirto oo hadalhaynteedu ay ku badan tahay Jabuuti oo jirto oo dad badan ay hadalayaan laakiin arrin kale oo qarsoon baa jirta wax ruug cas loogu dhigay arrin kale oo qarsoon baa jirta dadku war u haynin waxa weeyaan waa anigii kuu sheegay oo meeshani dowladnimada waxa ka weyn maa nidaamkan maafiya nidaamkan maafiya Ismaaciil Cumar madax ka yahay ama ururkan la yiraahdo Jabuuti Soomaaliya la yiraahdo ee maafiyada uu Ismaaciil Cumar madax ka yahay ilaa Hargeysa mar Jabuuti ka bax Hargeysa mar maxayd boosa garowe mar muxuu ahaa dhuusa mareeb mar sidaa uu socdo ilaa Kenya gal ilaa maxay jigjigaynta mar intaa dhan buu ka talayaa ay wada joogaan marka waxa loo baahnaaday inay lacago iyo mashaariic laga sameeyo sababtoo ah lacago badan baa lagu meedhaa dhulkan waxa lala shaqeystaa urura maafiya oo ay ka mid yihiin Ruushku ka mid yahay baa lala shaqeystaa marka waxa meeshaasi loo baahnay ururkii maafiyada Ruushka oo hagoogan maxay ahayday magac dowladeed hagoogan baa yimiday Somaliland oo maal gashanaya sektorka Somaliland la Jabuuti maal gashanaya si lacago loogu meedho dhulkaasi arinta yaabka cala meeshaasi waxa weeyaan ay ku jirta ninka la yiraahdo Maxamed Saciid Geedi oo marar badan ka soo hadlay oo Ismaaciil Cumar shaqeeya oo ka shaqeeya hubka Yementa la geynayo maxay ahayday naftada laga keenay Yementa lagu iibinayo Somaliland wax badan oo caynkaas ka shaqeeya wuxuu qandaraas ku haystaa ninkaasi oo la siiyay oo uu ka shaqeysaa oo la siiyay sigaarka la yiraahdo Royal kala yiraahdo marka ninkaasi waxay naleeyihiin say naga dhaadhicinayaan wuxuu ninkaasi ka iibiyaa sigaarka ciidanka Ruushka sigaarka Royal kan ninka ciidanka Ruushka siiya weeyaan Maxamed Saciid Geedi oo la garanayo oo ay jiraan garanayaan ra'iisul wasaaraha ay garanayaan marka waxa weeyaan Maxamed Saciid Geedi waxa ku xiray ciidanka Ruushka waxa weeyaan waa Cali Cabdi ninkii loodhanayay ninka la yiraahdo Cali Cabdi ee wasiirka markuu hanay arrimaha dibadda waqtigu hayay weeyaan Cali Cabdoodaga Cali Cabdi maxay isnaa Isaaq Maxamed Saciid Geedina waa Isaaq waa Barwal marka waxa weeyaan ninkaaba ku xiray marka
royal kan la iibinayo ciidanka ruushku gormay maxayda hay'adaha afrikada sigaarka insidan oo wax yaab ah la warshado waweyn oo sigaarka sameeysa wax darkaysa meeshaas inay sigaar hayn wax la kala iibsanayo kontraktka sigaarku waa been hubka ruushku u dirayo jamaadaha geeska afrika la soo dhaxmariya maxamed saciid geedi oo waxa kamida maxay hayd marba jiray la qabtay 2011kii maxay dii ayaa la qabtay marka waxa gacanta ku dhigay ciidanka jandaaranka waxayna u geeyeen ciidanka badda ku dhigay ciidanka badda ee Djibouti ba gacanta ku dhigay waxa loo geeyay sigaarkii karatintii royalka ee sigaarka waxa loo geeyay Makki ninka brokerka xaakinka guud aha oo marka Makki ahaa loo geeyay arintii waa la qabtay markii warba ka dabeemiday telefoon ba ka yimid madaxweynaha faraha ka qaadan leeyahay arintii kartoonadii sigaarkii royalka oo hubka buuxo ayaa la qabtay ciidanka badda qabteen waxyaabaha lagu baabiyay ciidanka badda ee Djibouti ee loo sameeyay ciidanka gaar degoodka waxyaabahaas imi kooda aragto ciidanka gaar degoodka ku xog weyn ciidanka badda ee Djibouti marka marka taasi waxay ahayd shaqay u hayaan mafiyada ruushka iyo way isku jiraan dawladda rag badan oo lacag la yeeyay isku jira dawladda waad aragtay Putin dhinac uu ka jira marka wax isku dhaw walaaqa sida Djibouti oo kale rag lacag leh rag lacag kale mafiyada iyo dawladdu way isku walaaqan tahay ruushka marka ragaas way la shaqeeyaan iyagoo magac dawladood isticmaalaya iyo imika maal gashan doona Soomaaliland arintaasi aad baa loola socdaa wadanada qabiga aad boola socdaan Muuse Biixin faraha loo galiyay marka ruuga waxa loogu dhigay Muuse Biixin waxa ka mid ahay taaba ayaa u sii muhiimsanay oo ay laga dhaadhicinayo Muuse Biixin oo arinta noo fuli ragaasi meesha lacag waaweyn baa lagali doonaa lagu meeri doonaa noo fuli isagana waxa la siiyay shirkadda telecommunication ee wadanka Djibouti leedahay ee Jib Telecom iyo qandaraasi waaweyn laga siiyay Muuse Biixin qaybana laga siiyay oo marka uu imika talada haduu ka dhaadhaco wuxuu soo guuri doonaa Djibouti oo aqal weyn laga siiyay halka uu deganaan doonaa wuxuu jiqi doonaa lacagta shirkadaasi Djibouti Telecom si xaraan ku jiqi doonaa oo loo sameeyay oo tuunba loo geliyay isna sarag kalaba lagu geliyay tuunbo uu nuugo xaraan markaas waxa weeyaan waxa loo soo dhaweeyay ugu muhiimsan taaba ahayd marka maxamed saciid geedi hadhow haday qaraxdan cidka ay qabsan doontaa iyo Muuse Biixin ay ku dhici doonto meelba kama muuqdo maxamed saciid geedi ismaaciil umar meelba kama muuqdo odagan uu iska wareersan yahay Muuse Biixin iyo waruma haya qoladan u timid ee ruushka inaad aragto mar dhaweyd waa soo gelinayay waa iloobay sawirka noo soo qalay mar dhaweyd waxa ka jawaabay arintaas oo jawaab ka falcelinayay ka falbixiyay Washington ba ka falbixisay arintan khalad uu aragtay ragga ruushka ee yimiday ee Soomaaliland yimiday ee Muuse Biixin soo dhaweeyay si khalad ay u arkeen waxayna u arkeen inay khatar ku tahay geeska Afrika si dadban la Muuse Biixin farinta waa loo gaarsiiyay inuu fahmay mooyaan marka waxaan leenahay tabin bay u dhigeen Ismaaciil Umar iyo dhinacna waxba laga siiyay dhinacna tabin baa looga dhigay maxamed saciid geedi iyo ismaaciil umar iyo dabin bay u dhigeen Muuse Biixin arintaasi marka Muuse Biixin ruuga dadku taan bay u haysteen laakiin tan kala kala weyn ismaaciil umar geele isagu lacag u sheeg waxa kale muhiim ma isagu meel lacag maxay halkeen lacag ka soo galaysaa iyo iyan baabeenayn dilna labadaan u sheeg way hay xasan Muuse Biixin Soomaaliland waa wadan la qosin waan kula garanay laakiin dimuqraadiyadda Soomaaliland taalla hadda marka aad fiiriso Djibouti ma taalo wixii heshiis uu la soo galo dhana maxay ahayd inuu hor dhigo baarlamaanka Soomaaliland weeyi wixii de isaga uu moogtahay gooni ahaan uu rabinta inuu la qaybsado oo ka qabeynayna de jaraa'idada iyo waxaas daba galo oo soo saara wali maad maqashay maxay ahayd inay amba maxay ahayd inay Muuse Biixin isagu ma ku dhawaaqay amba maxay ahayd jiraayda ma laga qoray Soomaaliland amba adduunku ma ka qorin Muuse Biixin arimahan uu kala soo heshiiyay taliska Djibouti uu kala soo heshiiyay Ismaaciil Umar Geelay warqado ma la kala saxeexday wax cadeynayo oo sheegaya inay wax kala saxeexdeen ilaaqaadkan aan maanta aan halkan ku hayno ma jiraan waxa weeyaan ayaan la horta waxa weeyaan Soomaaliland dawlad la aqoonsan yahay ma marka dawlad kale la xiriiri karto ay oran karto waxa baan rabaa ma aheyn ma jirto oo maxay ahayday wixii caawimaad aan baa lagala sheekeysan marka siyaasadda ay lagama sheekeysan karo dawladina waxba isma dhaafsan karaan oo official documentigeegi iyo wuxuuga odhan official ma aha official ma aha oo lama aqoonsano bas safiiro loo soo diray way jiraan oo ka wada hadlaan caawimaadka yar iyo waxa la siiyay ka wada hadlaan laakiin dawladaha ay la hadashay ee wax ay kala saxdaan Djibouti iyo Kenya baa jiray wali Djibouti na tan imika aan ku sheegayaa imaa wax mabuux maxay dadka la soo hordhigayo official ma aha
ومحاي هذي أن ووح مافيا وشقري مافيا ذا وانا كل أورو كان حاجة يمدي أن روسكو ما قاعد دولة بقص على لكن دولة ما هو ندعم في مافيا ذا وحني ما لقاش يلا قشنا يا سومال لأن دولة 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 أدوم كجرتة العكتي لما قلي سومال أنه هوين سومال لأن جارانتي ما سينكرت دولة كلا ما سينكرت أورو أدوم كما سينكرت هي ذا أدوم كما سينكرت صوبته دولة لا قنصين هذول على حساب طمع ما dowladda marka aad maal gashaysid waa la xisaabtamaysaa imi ka wadiga arkay DP World markay maal gashatay Djibouti way la xisaabtamtay laakiin se muqdisho weeyaan waxay soo marayaan imi ka DP World markay barbar fuleysay muqdisho ay soo martay muqdisho laga soo saaxay ma aheyn Hargeysa laga ma saaxayn Hargeysa shaqay maxayray in hada raacinta way dabar raacaysay baasho bay dabar raacaysay saaxa Hassan Sheikh Bala madaxweyni Soomaaliya laha tani DP World ay ku soo dagaysay barbar marka waxa weeyaan dowlad baa la heshiyay oo la sameeyay marka een farmaajina waa loo sheegay arinta waa looga digay wadanadan NATO ama qarbiga oo taan isla nimba uu yaqaan ama NATO uu yaqaan oo uu wadiyay farmaajo maxamed farmaajo waxa laga joogay arinta waa laga wargeliyay een rag ay yimid ee ruushka yimid ee Soomaaliland inayna ahay nidaam dawladeed ee wax ku dhac jiraan ay tahay waa laga wargeliyay inay koor imanaysan dantiin waa laga wargeliyay jaraydka Washington Post waa lagu soo qoray arintaas oo si dadban baa lagu soo qoray iyadoo la arbaabay inay si toos ah yaa leeyahay qaskay ka wado ruushku geeska Afrika waxaanu goolaanayna ma wax weeyo kale een weena Soomaaliya hadday ogolaato arintaasi een culays baa ugu imin doona wax weeyo kale yaa lagu qornaa jaraydka Washington Post oo digniin loo diray Muqdisho ahay Hargeysa male saaxay ku saaxay karto dawlad kale awood ay kula saaxato wax male Muqdisho saaxada magaca waa waa la isticmaalayaa uu Hargeysa sameeyseeda uu Muqdisho waxa saaxada marka ma jiro wax addayn oo la saxay sababtoo ah wixii baa wax madmadow oo mafia ma marka wax la kala saxay ma jiro hadal uun baa la sidaa hadalkaan baa lagu kala dhigay wayay sax waxaan goleyna barnaamijkeena qaybtiisii saddexaad waxa rabaa Xasan ina aan ku sheego ninka maxay haydaray hadda maanta gacanta ku haya hubka CCO-da maxay haydaray markii dhawayd magaciisa aad raadinaysay waa Maxamed Jaamac Qayaad oo maxay haydaray aad iyo aad isku dhawayna tiriid Ilaahi Cabdi Faarax barnaamijkeena qaybtii saddexaad ba u galaynaa xasanow biryahan dambe baraha bulshada ayaa aad iyo aad ay u soo buuxisay cabashooyin maxay haydeenay isi soo taray cabashooyinkaasi oo iyagu ka imanaya shaqaalaha shacabka jamhuuriyadda Djibouti hadday ka shaqeeyaan Camp Le Mounier waxa weeyaan xerada ciidamada Mareykanka cutubyada Mareykanka ee Djibouti iyagu ku sugan ay leeyihiin sida oo kale waxa la cabasho bixin moogtahay laga maqlayaa dhalinyar iyagu aad u fara badan oo hadda sheegaya 15 ilaa 15 sano ka shaqeeya boorka deelesta handel kuwa loo leeyahdo iyo kuwa badan oo kale inay aad iyo aad uga cabanayaan niman maxay haydeenay ay u leeyahdo maxay haydeen xadiglayaal niman ay u bixiyeen dig cabayaal weeyaan shacabka jamhuuriyadda Djibouti dhiiga ka cabaya hadii moogtahay ninka shaqaalaha reer Djibouti shaqsiga shaqaalaha reer Djibouti la siiyo maxay haydeenay 200 oo kun oo faranka Djiboutiya wuxuu qaadanayaa 3 qaybood marka loo qaybiyo 2 qayb waxa iska leh ninka maxay haydeenay xariglaha ninka xarigluhu nin isagu shaqeeyo maaha shaqooyinkan faraha kuma hayo gacanta kuma hayo xariiglahani adigu maxay haydanay Xasan oo ahaan jiray sandikaliist ka mid ah maxay haydanay sandikaliyada jamhuuriyadda Djibouti shaqaalaha xariigluhu kumaanu maqal jamhuuriyadda Djibouti xariigluhu halkee uu nooga yimiday su'aashaydu waxa weeye taa kow talabaadna waxa weeyin goormu bilaabmay shuruucda maxay haydanay shaqaalaha Djibouti ma ku qoran tahay meel xariigluhu inuu jiro oo dadka saadhiga uga cabo wax weeyaan waa runtaada ayaan la waxaan jecleyn horta inay la dhageystaan dadku iyo xariglayaha iyo xariglahan wale oo sida uu socotaa inay dadku la dhageystaan baan jeclaan hadday suurtagal tahay inamada farsamada inay soo galiyaan videoga wayay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa anigoo yaabo Mustafa Jaamaca waxaan salaamayaa dhammaan reer Djibouti waan salaamayaa dal iyo dibadba dhammaan dowladda Djibouti waan salaamayaa waa anigoo ka hadli doonaa arika xariglaha deelasta iyo Djibouti oo dhanba aan noqoto jeep clean aan noqoto deel wacays aan noqoto jeep forest aan noqoto G1S
هنقطع أرمونيكا دمان جوت وحرق لك جرا بانكها لنا مركز حرق له مدو لواضي كن إلى يوم ماتا رجوت دبوكو هيا وحن قانون إسلامي جماها أودي تمسلم كنا ومن نوعها ودك إنه ووضع مسلم نقف بالآذان أنا إنه قف بالآذان ديدك يسعنه وهو حاران ويان مركز دولة جوتي إن ده إنا إسكابر تماها واحد عن كاسو كلا الشعب كي قال لا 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 بيكس هذاي مركز دولة كعب سنة إن إسماعيل عمر قالوا وقص رأيو إنه حرق لا وحكة قبته جيب كلين جيب فورس دالس دالس أرمونيكا دما وحرق لا جرا جرا وضك هو إنه مذهبين إسماعيل عمر قال قبته وأيو سكيه ما عنده بعد مدن مذهبين دانسها دلوقتا كنو قف با كودح نول جبوتي او حرقلي هنگوريغا او حيستا او هاري يهبين با گوري كستو ري جبوتي يا ديب تحرقلها واي تاواتي دي مودان مدح ويني حرقلي ياشاني وان كوصو تريو واحي نقضين با واسدينن جيب كلين بار او هوريا واحي كوحيغا جيب فوريس اللهم صل على محمد دمان وحي حرقلا بيلس جي فوريس جي وان اس ارمونيكا deelasta peelasta marka mudan madaxweyne xariiq laha aad tirtirtid danta wadanka ku jirta dantaada ku jirta vote baad ku jirta sideed nin maxay ku qaban karaan adaa ku weydiyey Ismaaciil Cumar Geelow sideed nin oo xariiq laha maxay ku qabanayaan iyo 20,000 oo reej Jibuutiya oo waxa aad u qabatid ma sideed daabad ka dooratay Ismaaciil Cumar Geelow aqliga ka shaqeysi aabo sideed nin oo xaragla oo jibki lagu horeeyay G4S harmonica secretas ajerta deelasta beelasta ma sideed iyo jibuutiyo dhan 20,000 oo reej jibuutiya oo Soomaali la oo afar la oo Carab la mad ka dooratay sideed nin deeseke montaagaaga Ismaaciil Cumar Geelow hadda doonaysid ina lagu footeyo oo aad ku guuleysatid dadka dhibta ka saar Sekiya Monda wa doonaysa warun deddi ba taala meshi ma ka Sekiya Monda aad uma sayhin maxay haydani farsamayn yaqaan keenu waad maqasha Yasiin Caaw Saciid Deel Wacays Saciid Cumar moqta Saciid Cumar Dankari maxay haydani Uthman Hassan Jilani حسن سعيد يركيس حق جابونيغ وسنكي هي معاي هيدني حرق ليش شغاله كشقيه معاي هيدني عبد الله عبد الفارح يركيس هو حرق له مقالده او دن واو حرق له ياشاسي شعب جمهوريه جبتي ليغا سال لوغا عبيا مخاي وا مخاي حسن او سؤاشي دي انيغو كو دريا وا مخاي حلقو وحويان هورتا ان اسماعيل عمر ولها ان دليرا اي جعل او وخ هاجيده كو هيي wadii arkay wadhalinyaradi waxa saw cabaadaysa ee qeyliisa wadhalinyaray u badan yihiin ee xariqluhu wuxuu la dhashay Ismaaciil Cumar ma jiri jirin waagii hore xariq la Jibuuti Ismaaciil Cumar buu la bilaabay waxna xariqlaha loo sameeyay waxa kamid ah nidaamkii dadka cunaha lagu qabanayay lacagaha lagu meedhayay looma sameeynin si shaqada loo balaariyo oo shaqabuur loo sameeyo looma sameeynin si shaqo loo baahamiyo looma sameeynin wanaag ba looma sameeynin xariqlaha waxa loo sameystay si lacag loogu meedho si maxay ee nidaam shirkadan loo abuuray isagana ku wada jiray shirkadan xariiqlayaasha isaga ku wada jiray qayb kula marka waxa weeyaan iyo dadka cunaha sid loogu qabto dadkii la doonayo loo shaqeeyay waagii hore waxa dadka shaqeyn geeyay biirada shomeer wixii loo oranayay ba shaqada loo soo dirayay inta kalena in xafiis kasta oo Jibuuti isaga shaqaalaysi iska qoranayay uma tola lagu geeyay ama ciyaal xafaal lagu geeyay si uun badan ku shaqo tagayeen shaqooyinkan kale ee buuduulka ee iska socda hawada waxa la soo dirayay jiray biirada shomeer ka xafiiskii loo jiray ba ayaa dadka shaqeyn jiray marka kadib xariiqlahan Ismaaciil Cumar buu loo dhashay oo astaan ku sheegay wanaag looma sameeyay xamaan baa loo sameeyay ama la sameeyay xariiqlahan miyuu buuxinayaa xeerkii shaqad xeerkii ay lahaayeen xariiqlayaasha ay lahaayeen miyuu buuxinayaa ma buuxinayo imika dacwada lama bilaabin anagu waagii ay bilaabmeen ba Ismaaciil Cumar buu ku fadhiistay ba dadkii ka dacwiyay ugu horeeyay baan ahayn waxaan uga dacwinay qornay dacwadii aan qornay waagaas waxa kamid ahaa
xariglahani ma haysto lacag uu dhigay bangi, waa inuu lacag bangiga dhigaa xariglahu. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda shaqada waa inay kala saxiixdaan heshiis ah inuu bangi gaar oo xidha lacag lagu xidho oo la dhigo, waa inuu dhigaa ururka shaqaalaha, ururka xariglaha, hay-adda xariglahu. Xarigga lacagta bangiga ay dhigayaan waxa weeyaan birrta oo leh, hadduu qofka ku shaqaynayay shaqo geeyeeni, hadduu bixin waayo ninka kontraatka la sameeyadeen, iyagoo eryadeen oo dacwada maxkamada la maraan shirkaddii. Laakiin qofka shaqaalaha si wixiisa kol kasta uu seegin isagu maaha inuu cidlo ku dhaca maaha, isagu dacwadu shaqo ku leh inuu ku daalo maaha, waa inuu mushaharkiisa meel laga siiyo uu helo. Taasi ma jirto. Imika ninkan xariglaha shirkadda uu qandaraaska ka soo qaatay, hadday berri tidhaahdo waan guuray ama ay baxsatay lacag ahayn, lacag ma hayn tidhaahdo, ma haya ninkan xariglaha wuxuu mushaharkiisa ku bixiyay ninkii bisha dhan shaqeeyey. Qofkii shaqaalaha bishiisa uu shaqeeyey oo uu shaqeystay, mushaharkiisa wuxuu ku bixiyay ma hayo. Waa inuu lacag meel dhigaa oo carbuun meel dhigaa oo bangigu lagu xidhaa oo cadaynaysa. Marka waxaa lagu qiyaasaa inta shaqaaluhu shaqo geynaya kolba waa inay ahaato carbuuntu. Taasi waa kow, taa lagama haynin waaga oo waxyaabaan ku dacweyneebay kamid ahayd inay xariglayaashu ay xeerka buuxiyeen. Waxay ahayd inaa xeerku siduu dhigayo, xeerka wuxuu dhigayay waddanku ama caalamiga ee Jabuuti waxa kamid tahay oo ijeega kamid tahay, wuxuu dhigayay xeerka caalamiga ama waddanku inuu qofku hadduu 24 bilood unbuu ku shaqayn karaa, 24 bilood waa 2 sano, unbuu ku shaqayn karaa temporary setadii ku meel gaadha oo contractku maxayday contract sax ma helay inuu helo, ayay tahay qasab 24 bilood kadib. Marka qofku ku meel gaar wuxuu ku shaqeynaya 24 bilood, wax ka badan xeerka Jabuuti iyo ka caalamka ururka shaqaalaha adduunka kamid nahay ee qaramada midoobay labada midna ma dhigayaan. Taasi waxay sameynaysaa waa dambi aad weyn. Dadkan cabanayay ee maalintii dhaweyd DLS-ta ama boorka doorada ka shaqeeya DLS-ta TD-ga la yidhaahdo ka shaqeeya boorka doorale ee maxayday waxa uu shaqeeyaan shirkadda DLS la yiraahdo, waxa ka shaqeeyaan SJTD ga ka shaqeeyaan dadkan cabanaya badankoodu waa boorka doorale. Waxa weeyaan shirkadda DLS tu nidaamkan DLS tu waa nidaam dadka maxayday xariglihii uu lamida oo iska faalsiya. Marka uu ku dareeyay xariglihii baad mooda. Marka waxa weeyaan dadka cabanaya ay qaar baa 10 sano shaqeeyay oo halka ka shaqeeyay 10 sano, marka waa khald maarkaysa sax maaha. Waxay dhaafeen xeerkii waa la jabiyay. Qofkaasi waa inay helaan contract buuxa oo shaqo buuxa, waa inay helaan, waa inaa xaq la siiyo. Intaas sano 8 sano ay ku shaqeynayeen, xaq darada waa inay xaq uga la siiyo oo loo ganaaxo hadduu nidaam jiro. Laakiin nidaam ma jiro, inspection de travailga qofka qalaan lagu dhaahdo, hay-adda lagu dhaahdo, ama maxayda ilaalada ama weerdiyaha nidaamka shaqo ee Jabuuti xafiiska u qaabilsan iyo wasiirka shaqada midna waxba kama qaban karaan, sababtoo ah waxay ogyihiin hay-adahan xariglaha inuu ku jiro mafiyada, inuu ku jirto Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisa ay ku jiraan Buuyo, waxa ka dambeeyaan iyagu ay leeyihiin dadkan dalkaysi deel wacaysa jifiin iyo loo dhiibtay. Laakiin ragba ku daba jira waxa uu qayb kule, marka ma samayn karaan hay-adahaas, waxba uma qaban karaan dadkan. Muxuu ahaa waxba kama qaban karaan, waxbana kama samayn karaan, mana xukumi karaan. Caadiyan inay maxkamadda u tagiyaan ay ashkatiyaan bahayd. Markaas waxba uma qaban karaan oo waxba ma samayn karayaan wasaaradihii Jabuuti ee xeerka shaqada ilaalinayay. Markaas waxa weeyaan dadkan waxaan leenahay ku shaqeynaya xariglayaasha, duceeyuun baan leenahay intuu anaga isdhaafinayna Ismaaciil mar xariglayaasha Ismaaciil mar baan raacin doonaa, way raaci doonaan. Shirkadooduna waa la soo gabagabayn, hay-adda ilaalada shaqada ayaa la xoogeyn, la xoojin oo kuwaaba ilaalin doona xariglayaasha oo hoos tagi doonaan, sababtoo xariglayaashu adduunka waa inay hoos tagaan laan kamida muxuu ahaa wasaaradda shaqada oo kormeer ku samaysa oo ilaalin karta, iyo wasaaradda maaliyadda waa inay ilaalin karaan, ay daba socon karaan. Laakiin Jabuuti taasi ma jirto. Waxaad moodaa inuu xariglu ka xoog weyn yahay wasaaradda shaqada, iyaad moodaa iyo dowladdaba ka xoog weyn yahay, sababtoo ah nidaam kaleo waxaa jira oo dhex socda Jabuuti oo anti maafiyada oo Ismaaciil mar madaxa u ahaa baa jira, taabi ku xidhay isagaana wadnaa. Sax xasanow, marka aad xariglaha aad hoos tagtid, adigu shuruucda shaqooyinka aad baad ugu moogtahay u taqaanaa, xariglaha markaad hoos tagtid, ninka shaqaalaha ee xariglaha hoos taga ma helo maxay haydeenay dhakhtar oo lagama qaado lacag loo ururiyo oo moogtahay maxay haydeenay uu ku helo dawadii amba isaga amba caruurtiisa amba xaaskiisa amba gabadha maxay haydeenay caruurteedii u degeega ma helaan maxay haydeenay lacaga iska laga ururiyo oo moogtahay maxay haydeenay hadhow toolo markay dadkan howlgab ay noqdaan la siin karo lacagtii howlgabka la oran karo
wax aliya wax ay leeyihiin sharci ay ku leeyihiin wasaaradda shaqada ma jirto. Dadkani waxay lamid yihiin kuuli, waxay lamid yihiin dad kuuliya oo ma haystaan wax la yidhaahdo heshiis contract u dhexeeya ma jirto isaga iyo ninka xariglaha, amba isaga iyo ninka maxay haydeen uu shaqeynayo, hadday tahay Mareykanka, hadday tahay boorka dekadda jamhuuriyadda Jibuuti. Dadkani waxa maxay haydeen loo eriyaa sidii la doono, waxaa laga yeelaa sidii la doono. Marka shaqooyin loo dirayo, lama siiyo qalabkii iyo agabkii lagu shaqeynayay, iyagoo marmar loo diro in ay safeeyaan. Waxaana loo soo qorayaa kontaneeradan waaweyn ayaa lagu keenaa waxyaalo shiimiya, lagu keenaa waxyaalo caafimaadka u xun, waxyaalo dhibaato badan keena. Marka ay ka shaqeynayaan, waxa kaba fiican ma sitaan, wejiga ma sitaan maasaska fiican, ma xidhaan maxay dhar fiican lama siiyo, caafimaadkooga khatar ayay gelinayaan. Sidoo oo kale, marka ay ku dhaawacmaan boorka dhexdiisa, amba ay ku dhaawacmaan maxay haydeenay meeshan Ameerikaanka amba Jaboneega, waxay ku noqdaan dadkaasi ay dameer dilu la mid yahay, gurigiisu iska tegayaa, waxba ma helayo, wax xaquuq la siinaya ma jirto. Dadkan marka la eriyo, xaquuq lama siiyo. Waa maxay nidaamka caynkan oo kale shacabka jamhuuriyadda Jibuuti ay ku nool yihiin dad lagu tilmaamayo 23,000, 34,000 oo caruura leh, oo dhalinyaro moogtahay ah, odayaal ah, dadkii reer Jibuuti san loo cadaabayo? Waa maxay xasanow xalku? Waa sida dadkan xadhiglayaasha ma la ashkateyn karayaayo, xeerar ma laga tiirsan karaya? Hadduu xeerarka jamhuuriyadda Jibuuti iminka dee waa kaasoo taliska Ismaaciil Margeele iyaga gacanta ku haysto, waxba kama soo baxayaani. Laakiin adduunyadan ma la keeni karaa nimankaasoo ma la ajkateyn karaa? Waxa weeyaan ayaalow xeerka Jibuuti marka la eego ku dhaqankiisii iyo maxay hirgelintiisii baa maqan. Xeerka Jibuuti wuxuu sheegayaa qof kasta oo shaqeynaya maalinna ah hadoo ama saacada shaqeeya, qofkii inaa laga gooyo lacagta caymiska iyo tawlgabka labadaba laga gooyo, la shubo inuu qofkaana haysto weeyaan kaar ama maxayd warqad ama laf uu isku daweyn karo dhakhtarka ku tagi kara inuu haysto. Waa qasab. Shaqaalahan u shaqeeya xadhiglayaasha waa qaar ba 20 sano ku dhow iminka, dhowri 15-16 sano ku dhow, 20-15 sano qaar baa ku dhow. Marka dadkaasi badankoodu ma haystaan wax kaarkii la isku daweynayay. Xeerkiina wuxuu dhigayaa qofka haduu shaqeeyo maalin inuu helo caafimaad, inuu helo Jibuuti oo la daweeyo, dhakhtarka iska daweyn karo, weyaan inuu dhigayaa xeerka Jibuuti. Lacagta caymiskana ama asiroonskaniba siduu yaqaanana qofkaasi laga jaro mishaharkiisa dowladdu ninku u shaqeynayana ay qayb hayso. Markaas waa inuu qofku helo mishahar u dhigma shaqadu hayo, oo shaqaday hayaan mishahar u dhigma ma helaan. Xeerka Jibuuti ku jirta iyo xeerka caalamiga ansixnaga ku jirta muxuu ahaa waxa kaloo kamid ah inuu qofku meeshuu ka shaqeynayo inuuna shaqadiisu ayna gelin khatar caafimaadkiisa, inayna gelin noloshiisa, ayna khatar gelin weyaan shaqadu la siiyo sidaa jeegaysay qalab ka celinaya wixii uu ka shaqeeyo. Marka dadkani boorka ka shaqeeyaan ama marsada ka shaqeeyaan badankoodu waxayna taabsadaan ay la kulmaan waxyaabo badan oo kimika wax lamida, sidaa ay noo sheegayeenna lama siiyo qalabkii ka celinayay ay garshan lahaayeen, sida maxayda galofiska ama gaaga maxayda kabihii adadka koofiyadii caaga ahayd iyo birtaas ku samaysnayd ka celinaysa wixii madaxa kaga dhaca. Waxay dhan dadkani ma haystaan, way galaan uun mar bay dhacday nin la sheegayay kontaneer dhan baa ku dul dhacuu burburay qof bilaadan la yidhi. Marka waxyaabo badan oo caynkaasaa jira, dad badan oo jirka wax ka gaadheen baan aan u arkay mar waqtiyo hore ay jirka wax ka gaadheen oo taabsadeen alaaba caynka ayaa jiray oo dhulka jirkuna buro yeeshay. Waan caawinay waagaa shirkada ashkateyn, waan ashkateynay boorka, aduu dacwadii waxbay ka socon weyday markii dambe waa lala heshiiyey. Lakiin waxyaabo badan oo caynkaasa way jiraan, laakiinse xeerku muxuu odhanaya? Xeerku odhanaya wuu jiraa, xeerkii diidaya waxa o dhan difaacaya waxa o dhan wuu jiraa waddanka. Kacaalamigana waan seexnay, laakiinse waa ku dhaqankiisii oo see maa lagu dhaqmaa, maa la hirgelinayaa? Yaa hirgelin lahaa? Waxa hirgelin lahaa hay-ado dowladdu ay leedahay baa inay ilaaliyaan oo hirgeliyaan hay-adahaasi wasaaradda shaqada hoos tegaya ama inspection de travail-ga ama laanta ilaalada maxayday shaqaa kormeerka maxayday xeerarka shaqada iyo nidaamka shaqada. Intaa oo dhanba midna awood male ay intay u tagaan xadhiglaha ay keenadaan seed shaqaysaa oo ay kormeeraan awoodu male, oo maxayday ma geyn karaan maxkamad ama ma ganaaxi karaan, ma samayn karaan? Taa waa macquul maaha, sababtoo ah waxaan shirkadahan howlgabku wax dibadda ka yimid maaha, wax maxayda dad ay sidaa iska furteen privada maaha,
وواح ما في ذول نعك يجيل تو خد راحي بالك إسماعيل عمر خد راحي يكوح ذو ذم عيال كل واحد منهم بعدين عك يجيله هنقدر نقول كذي جبتين ورك وكترسن ما في ذا وكم ذا أوه كان ما في ذا كم ذا وشقية سعيد محيد سعيد عمر دينجلينا واو كميت كان يريد دين الدل وعيس واو كميت وشركتنا يقدر كيس حال تجوب له هذا بإسماعيل عمر بس كله واسكعداي مركا واحد منهم ويكون يجيلان ما في ذا أما وشقية marka nidaamkii dawladdu meesha uu ka baxay duu madaxweynihiiba maafiyada oo abaka yahay nidaam dawladeed shaqeynaya waa iyo qofka la xukumeeyna waa isaga cid kale ma aha marka uma maleeynaayo inay dadkani inta uu Ismaaciil joogo dadku xaq u heli doonaan laakiin uu markuu na dhaafo way helayaan xaq uu maadu ilaa ilaahdo uu na dhaafayaan sidaan anuu marka sabab igu celiyo uu soconaya Ismaaciil Umar sagaalka bisha sagaalkeegana ma jiro doorasho ma jirto dadkan waxaan leenahay isku daalina kaarkiina foodka waad ka googoyn kartiin waad jajjahi kartiin qashinka ku dari kartiin ma jirto doorasho banaan baxayna way u yaraayay xillada lagu daalinayo waxba ku daalina haddii iska fadhiya maalinta diyaar la noqdo mar ku dhaato baa lagu dhaqaaqay ma ku dhaqaaqayna ninkii sidii Suudaan oo kale baan maalin ku dhaato ku dhaqaaqayna ninkan isagii anaga oo meel noqon midkii jooga askarigii qof farsaas ku furo maalintaana idaacada adduunka dhan baa joogi doona waa maxkamada adduunka la soo taagi doona isagii jirta ninkii doon inuu badbaadiyo Ismaaciil Umar iyo Khadraxay iyo kooxdooda badbaadinayna waa halkay mareen baa la marin doona isla oo maxkamada la soo taagi doona waa yahay waad maqashaan aad baad moogtay uma tantay Xasan xariiqlayaasha waxaan rajaynaynaa taliska Ismaaciil Umar geelay in oo uu soo gabagabeeyo in maxay haydeenay sidii uu yarkii kliibka Dubai laga tirtiro jamhuuriyadda Djibouti waxaan ku boorineynaa taliska Ismaaciil Umar geelle in uu nimankaasi ka tirtiro saxada moogtahay dhaqaalaha iyo shaqooyinkaba nimankaasi iyagu xalaalaystay dhiiga shacabka jamhuuriyadda Djibouti waxaan aan hadda aan u gali doonaa barnaamijkeena qaybtiisi afraad oo ha biyaha macaan ee vital waxaan maxay haydeen Xasan oo dhacay 2018kii in la isku qabsaday warshadaasi uu leeyahay Umar Muuse Xasan waxaan maxay haydeen markii qabqabsigaasi yimiday waxay xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti maxkamadeedu ay maxay haydeenay tiri ayna ku soo gabagabeysay ee gartiina siisay Umar Muuse Xasan oo la yiri waa maxay haydeenay mulkiilaha warshadaasi biyaha macan sameysa hadda ilaa iminka aan ka joogno 2019kii markuu xukunkaasi dhacay ilaa maanta Umar Muuse Xasan shirkadiisii warshadiisii ma haysto waa maxay haydeenay sababta xukunkaasi 2019kii ilaa 2 sano iminka aanan maxay haydeenay loo fulin waa runtaada arintaasi horta warshada biyaha ninkaasi isaga iskale oo maxay haydeenay Umar Muuse Xasan waa nin ciisa oo horona warshadan waxay ku taalaa maxay haydeenay regionka Carta ama gobolka Carta ku taalaa waxa weeyaan warshada isaga iskale oo furtay warshadaasi ninkaasi waa laga damcay oo damac baa yimid meeshii maxayda waxa ka damcayna maaha cid isku haystaan iyo nidaam haystaan ma jiray waxa haystaa reerka ragan bahfur laba haysta oo bahfur laba damacday ninkaasi inay ka qaataan meeshiisa oo ugu horeeya maxamed jaamac iyo maxayda jaamac Cali Geeli iyo kolonel maxamed jaamac ninka la yiraahdo iyo uu horeeyo ayaa damcay meeshaas inay ka qaataan kulliiba kama maqan Ismaaciil Umarna oo haduu u fasaxay ragaasi damceen waxa ka dhigan tahay isaga fasaxay waxa weeyaan ninkaasi waxa loo diray in Cali Maweel baa loo diray oo leeyahay weerar weerar ku qaad leeyahay ninka baa laga yiri weerar ku qaad oo la yiri maxay haydeen ninka baa la yiri ku qabso ku qadimay sidii oole oo dhe ana warshada lacag gashaday oo la leh dhaba la yiri arintii baa la galay arintii Cali Abdi baa loo xil saaray inuu arintaa ka daba dhaco Cali Abdi baa daba galay arintii oo ku daba jiray oo daba socday marka arintii maxkamad baa la geeyay maxkamadii inamadii xaakinnada way yaabeen oo maskaxdoodii bay ka badatay sababtoo ah dosiyagana ay arkayaan warshada nin baa iska loo sameystay waxa dad ay iska sameysteen oo lacag isku darsadeen ma nin baa iska leh waa boob iyo damac caadi waxa meesha ka socda
wasiirada waxa iskala Umar Muusa Xasan ba iskala ha sagaana sameystay marka wax weeyaan wasiirada biyo xoog u socdaa la arkay oo aad baa looga yibsaniyay biyaha iridaha loo xiray sababta waxa la diidan yahay meesha in qof in Ciisa oo deegaanka ka soo jeeda ba Djibouti deegaanka soo jeeda inuu lacag haysto oo lacag gacanta ku hayo oo lacag haysto waa loo diidan yahay walaal la dagaalamaya ragan baa fur laba arintana ka dambeeya oo Xasan Ismaaciil Umar horeeyo Maxamed Jaamac ku jiro Jaamac Cali Geel ku jiro equipe ka dhan baa ku jira oo wax maaha dawlad iyo nidaam iyo maaha waa wax qabiil ah waa qabiil kursigaana laga qaadanayo hadan Ciisa uu ogolaano qof Ciisa aan lacag u yeeshoon oo ogolaano weeyaan ninkaasi wuxuu shandiyo si fiican ugu socotaa la arkay dadna shaqo geeyay lacagna kasoo gashay waxa la yiri ninkani waa nin dhalinyaradii wadanka soo jeeda dhalintii wadankana ayaa ugu xiran kaabadaan dhaafina la yiri anagu ma haysanay saaqba haystaa la yiri xoogaya bal filinka la dhigay daawo ninkan in calaamawel baa la yiri ku qabsa ku qadimay sidii marka dadkii wax laga dhaadhiciyay magaaladii la dhaxurdo la yiri saaq buu xoogay saaq buu taal sheeganaya ninka buu sheeganaya saaq buu taal sheeganaya ninka saaq waa la leey balaayada magaaladii bariyay dadkuna way iskooda garanayaan ninkan inuu sameystay kaliyii baashaas marka inamadii maxkamaddu aad buu yaabeen oo wax yiraahdeen tani macquul ma noqonayso oo waxaan waxa keenay doonta dhagar bay keenay doonta nin wixiisii hadaan cadaan idhaahno cid baa kula leh marka waxay sameeyeen muxuu aha maxkamaddu waxa xukuntay 9 bay yiraahdeen 2019kii baa la xukumay 9 bishan faraan ka qaadnay anagu wayna dhaafsatay bay yiraahdeen warshadii buu furay uu bilaabay isku dayay inuu furo markii buu waxa la hadlay ninkan jandarmeriga haystay Zakaria iska isneska kooxda ku jira in China team one iyo ninka kooxda China team committee ay khatarahay iyo committee ay oo gacan yareysha weeyaan isagu tala malee waa gacan yaro ninka baa loo diray laga yiraahdo meesha soo xid waxa uu dirtay maxayda Ismaaciil Umar baa u diray oo kiiro meesha soo xid ninka baa loo diray sababtoo ah waxa weeyaan markay sid cid bama taabsan baafur laba taabsan laakiin nin afreed markii horena isaaq baa ku haystay kana nin afreed baa meesha ka xirifin kasta la sawiray waad arkaysaa in annagu kuma haysanay dad kala ku haysta laga dhaadhicinaya wax gadaasha joogay ee waxaan oran masiibadana wadan waa raga baafur laba ee Ismaaciil Umar horeeyo Maxamed Jaamac Kamidiyay Jaamac Cali Geel Kamidiyay waxa weeshada ninka ka xiray ee ka haysta waa duulimaad qabiil oo iska cad weeyaan marka waxaan leenahay Maxamed Ismaaciil Umar oo warwaydaadani way soo gaabtay dadku way kooda barteen wayna wada fahmeen ninka warshadiisa u sii daayay leenahay hadaan u sii daynayna de maxay ay baashu gacanta la dheeyay ka baxday ninkaasi uu iska argoosan doonaa inta tolbo ka dhashay bariya oo yinoo dawladda wax noo qabatay inaad oo yinoo laga maqrin inay marka dhugan inay jijiiro Britain waayay Xasan shirkadan markii la sameeyay way shaqeynaysay waa TBA 2 liter ay sameeyaysay dadka jamhuuriyadda Djibouti aad iyo aad ugu moogtahay u jecelaysteen waxayna ahayd fikrad aad iyo aad loogu baahnaa waqtigaas markii la xiray waa la isweydiiyay waa jeegtay sidaas aad adigu u dhigtay u dhacday laakiin mulkiiluhu ma isku dayay inkastoo aan u mar walba aan dadka aan rabo inaan ay fursad ay u helaan inay maqlaan mulkiiluhu ma isku dayay in maxay haydeenay dacwadan moogtahay geeyay dacwadan dibadda uu soo saar uu gaarsiiyo wadanada danaynaya maxay haydeenay danaha jamhuuriyadda Djibouti si maxay haydeenay loo arko in maxay haydeenay taliska Ismaaciil Umar Geelle isagu mar walba idaada kaalay maxay haydeenay maalgashada jamhuuriyadda Djibouti laakiin marka aad maalgashatidna walaahi la dhacayo adigii maxay haydeenay warshad wiciyaad ku moogtahay warshadahaaga moogtahay la qaadanayo waxay haydeenay maxkamada laga daba tagayo leeyahay ka dhiga mid aanan jirin waxa kama jirtaan ka dhiga waa maxay talaabadii uu ninka qaaday hadaad war haysid waxa weeyaan talaabada warka ayaan maxkamada geeyay un baan ogahay arrimo tolkana inay dhex galeen waan ogahay laakiin arrinta tolka waxba kama ogeyn halkii gaarsiinta laakiin maxkamada waan ogaa annagu jiraaydkeygana waan kaga hadalnay dhowr jeer arrimo ay waxaan soo gaarsiiyay rag maxay ahayd ururada xuquuqda bilaadanka u dagaalama oo Djibouti aan soo gaarsiiyay rag dawladda kamid oo arrintaasi ka xumaaday oo qaarkood bay wasiirayeen baan soo gaarsiiyay oo arrinta jecleysan waayay marka anuu shakhsi aan ma aqaanay isaga ma garanayo laakiin si muxuu ahaa rag baa ka hadlayay oo aad isku xiranay bay ilaarintaasi waa fool xumo wax la qaadan kara ma waxaasi nin warshadiisii u sameystay cadaan loogu dhagan yahay oo si arkaysid
وكهذا اللي هو كهذا اللي واجي واحد بدل ما كقرني واحد كله أجري أو لا لا تقال لما يرك بدل أو كله عين كاس واحد كذا دليل إن أرنت لا لا تقال لما يو إن واحد ديجان كاس وجيلة ما بدك تقال يرد وده كا أو العقلة أو ندعم كقرني وكل جود كاس على اللي بيدين واحد كذا ملا واحد كمين أو الحري إبراهيم خير برال بيجي وحبسي يكون جري من كسيدات سنة ما يكون جري نكاسي إبراهيم خير برال أو كهذا اللي بيجي وسنه رونا وحنا ينو ترب وحنا جري نكاسي وحياه لو إيه إنه سر وهي سر ولها نكي جريوده محيري خضر حي ولا الكيلي محمد لورنا محيري جامع محمود حي إنه سر ولا هي ففي بالقوة هستان نكاسي وحلا إرادة إبراهيم خير برال بارا حبسي لما حكم نكاسي دور سنو كجرا ست سنوات أنا من هذا كمانين يو حبسي كجرا لما نحكم نكاس كحرين هون marka ninkana waa horono oo lacag buu sameeyay isna waxa kamid ahaa iyo kale oo isna meeshiisii la baabiyo laga soo eriyay wadanka Ismaaciil Ciise buu xubaa kamid oo dhalintii wadanka oo isna noteer ahaa shirkadiisi waxa la arkay meeshii xafiiskiisa oo shaqeynaya lacag xoog lana abuuray baa la arkay een wanjiraad badan baa lagu sameeyay isna xabsiga la geeyay oo waxa loo metelay waxa la yiri Islaan jaad dadka cuntay baa ku haystay wax la mid ah een Ismaaciil Ciise buu xubaa kamid ee dadka noteerada isna noteerka ahaa ayaa laga soo eriyay muxuu ahaa een laga xiray meeshiisii wadanka laga soo eriyay waa dhalinyaradii wadanka oo la arkayno lacag sameynayo oo nidaamkiina ku xubnayn marka dadka dhan waxa loo leenayaa nidaamkan maafiyada waa inaad kamid noqotid waa inaad lacag lagu meedo oo madaw lagu soo mariyo lagu meedo waa inaad qulunkay doonayaan iyagu inaad kula jirtid haddii aan madax banaanaanayaa waxay gooli baan u sameysanayaa tiraa waxa lagu arkay khatar oo Djibouti waxa weyn Ismaaciil Umar wuxuu sameeyay wixii diinta iyo dhaqanka xaraantimeeyay ee tugnimada ahaa een maxay hayday een maxay hayday zinada ahayd een maxay dhac umad ahayd cadaalad darada ahayd een khaniiska ahaa waa macal khaniiskii wala fasaxay Ismaaciil Umar fasaxay oo waxa kamid aba een inaan wadeer u yahay oo xaroos ugu qabtay kanbaskii loo wado yahay marka waxyaabo badan wixii xaraanta diinta iyo dhaqanka xaraantimeeyay buu isagu ku leeyahay waa sax sidaaba sax ee loo socdo waxay diin wanaagsanana mamnuuc baa laga dhigay Djibouti khalad baa loo arkay dad meel iska furatay tiraad waran u daacad baan u shaqeysanaya wax ma dhaxgalayo lacag madaw la meeray balaay ma dhaxgalay tiraadid wax lagu arkayaa khalad wax lagu leeyahay nidaamkaad ka hor imanaysa oo dawladda khatar gelinaysa baa lagu leeyahay marka waxa weeyaa ninkani waxa lagu eriyanayaa waa dhalintii wadanka oo lacag yeelanaya oo nidaamkiina qurunkoogina ku jiray wax lagu baabiinaya isaga kaliyi ma waniga ku sheegay Ibrahim Muuse Khayra kamida oo ku xiran gabood 8 sano oo horaysno oo noteer noqday oo meeshiisii u qaraxday oo si fiican lagu socotay wanji lagu hayo Ismaaciil Ciise buu xubaa kamida isna laga eriyay wadankiiba oo laga soo xeeriyay ba kamida oo meeshiisii laga xiray waa dhalintii wadanka wax loo dagaalamay noteer ah marka way badan yihiin raag badan oo saa meelaha looga xiray waxa kamida kuwii mar horaan ka sheekeyay ee sameystay maxay transiterada sameystay ba kamida oo leeriyo 100 qalaaday ah laga xiray ba jiray marka wixii dhalinyaro loo arko in maxay helay dhalintii wadanka loo arko oo la arko inay wax abuuranayaan wax sameysanayaan boolala dagaalamaya wala baabinaya marka ninkani waxa kaga dhigan meesha waa baafur laba cid kale dawlad kaga dhigano isaa kaga dhigano afar kama xidhin waa baafur laba ka haysta waa Ismaaciil Uurwar waa Maxamed Jaamac waa Jaamac Al-Geel waxa kaga dhigan ragaas baa kaga dhigan meesha حسنو وما سنت هاي أنو برنامج كني هاد التسوق قبل قبيننا وحن كسوق قبل قبيننا وحرمنا إن أرنك أمان تكرر واجسي أنو فرصة النم حاي هادين ربينا حقا كسلامو من ترى عيسى وآدي أد موقت هاي وآد الير ما وقت هاي سمي برنامج آد وفعنا استعرب أو موقت هاي لقسمي وضنا موقت هاي يورب تلقسمي كندا لقسمي مريكا كان لقسمي inu fikr kaas Djibouti geeyay oo fikr aad iyo aad wanaagsan aha xasan oo shacabka jamhuuriyadda Djibouti waqti haadirkan maanta oo taliska Ismaaciil Umar geeyay yahay nin aad iyo aad u hadlabaalaysanaya dhalinyarta iyagu doonaysa inay shaqo abuur sameeyso kuna faanayo leey marmar shaqo abuur dhalinyarta ay sameeyeen laakiin wax sameeyay ma jirto wadiga arkaya waa la qabanaya waa la xirxiraya xuluuq waa la qaadanaya hadda maxaad ad ku waaninaysa shacabka jamhuuriyadda Djibouti ma inay dhageystaan baaqaas imka aan ka maqlayno baraha bulshada nin dhalinyaro oo lahaa kaalay wadankiina wax gashada kaalay wadankiina ka shaqeysta maanta ma sugan yahay wadanka jamhuuriyadda Djibouti ma la oran karaa wadan la maalgashan karo ay shacabka jamhuuriyadda Djibouti ay maalgashan karayaan ma yahay mise wuxuu yahay khatar maalkooda maya wadan la maalgashan karayo ma sababtoo ah in waad ka arkaysa tuug baa fadhiyay weyn oo Ismaaciil Umar ayaa meeshii fadhiya in tuug weyn baa fadhiya oo meeshii Ismaaciil Umar la yiraahdo marka maalgashan karayaan dadku dadka waxaan leenahay dibadda jooga ee reejiga wixii iska haysta
waqti dhow uu socon doona Ismaaciil Maruuna soconayaana nihaya sanadkan iyo badan tahay gudaha inaan ugu kala baxo iyo badan tahay een maxay ahayd haduu Ilaahay raado SDR aan baaleenay dadka SDR aan leenahay maalinta la dhaqaaqay sidii Suudaan la dhaqaaqayo nin askari oo dadka ku furi karay ma jiro idaacada adduunka dhan ba shaashada soo maxay kamaradooda ku soo waday jeer doona Djibouti een isku dubaridkii baa la wadaa marka la dhaqaaqay ee lagu dhaqaaqo maalintaasi ka cabsanina banaanbaxyadan kale ee imika in kolomeel ka socday ee wax ay u socdaan iyo si ay yihiin la garanayeen waqtiga iskaga ridina een maalinta uu diyaar garoobaan ilaa yahay marka ku dhaqaaqno aan ku wada dhaqaaqno een maxay ahayday maalintaasi ee waa kaaba dandaafi doona Ismaaciil Maryo maamulkiisaba een lacag inaan iska gelinaa leenahay dadka reer Djibouti sababtoo ah wixiina u dhigta nidaamka dambe dowlad nidaam waxaan rajaynaynaa inuu anagu rajaynaynaa inay timaado dowladku meel gaar ah ayaa la wadaa dowladda ku meel gaar ah inay timaado oo ka shaqeysa wadanka ku soo celiisa nidaamkii dawladnimo ku soo celiisa dawladnimo ka baxay imika waa qawliisatu noqday wadanka maafiya u noqday nidaam maafiya inuu ku soo celiisa inay ku soo celiiso nidaamkii dawladnimo oo nin kastaba isagoo safe ah wixii siyo amaana uu maal gashin karo Djibouti yaa rajaynaynaa in garacsi loo xiri doono qof ma jirayo garacsi free noqon doona ummadu nidaamka dawladda ku meel gaarka ee la sameeyay wax kamida inuu ganacsigu noqdo wax free ah oo ninkii reer Djibouti ee doonay inuu wax soo dejisto ama maal gashin doona sidan imika dad loo xiray ma jirayso oo ninkii doonay inuu wax maal gashado ama wax sameysto maal gashin doona isagoo ilaalinaya shuruucda loo sameeyay doonaan markaas waxaan leeyahay dadka lacag inay iska haystaan imika aad baad u mahadsan tahay xukun looma qabto in lagu lacagaysto oo laga noqdo qani xukun waxaa loo qabtaa dad in loo maareeyo loo moogtahay shaqeeyo loo samafalo horumarna loo sameeyo loona sameeyo wax dhaxalgala hadda waxaanu ka arkaynaa taliska Ismaaciil Cumar Geelle in xukunka uu ku isticmaalayo in uu ku lacagaysto in isaga iyo kuwii moogtahay sarkaaladii ugu sareeyay amba haday tahay qoyskiisa amba kuwii isaga la jiribhaa in ay iyagu maanta ay isku diyaarinayaan sida ay ugu lacagaysan lahaayeen xoolo ku urursan lahaayeen taasina wata wadanada burburisa xasan aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aad barnaamijka jimca walba aad noos moogtahay aad noo falanqaysid arrimaha jamhuuriyadda Djibouti iyo geeskaba Afrika waan ku salaamaynaa xasan mar walba kusoo dhawow Sahan TV waxaa tahay qoyaanka maxay ahayd in shacabka jamhuuriyadda Djibouti maanta ay u baahan tahay fikirkaaga iyo moogtahay oo tusaalahaagana aad iyo aad ay maanta ugu baahan yihiin iyadoo oo siyaasadda jamhuuriyadda Djibouti ay aad iyo aad u cakiran tahay inta aan dib u hawada u kulmi doono marweyniye mudanayaal waxaan idinkan tagaynaa nooli kulantay xasan waan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad salaamantahay in dadkan dhegaysanaya ayaan la wad salaamantahay asalaamu calaykum goob walba iyo goob kastaba ku xidhnaa u telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV.